بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. واندي سلام شعبك الصوماليات من البوات شوكتانيا قروا البيدي تاي يسوى البوات نوم غليسان بأهل كانوا الراديو كل مس آذي آد باندي سلام شود وذا ويدا واكلا مقنين شغال وجرا حلقي سمر كاها آد بالله شقيا آدي آد باني دي سلاما يسود وادا وحيو كهاد دونا دور قضب هدي الله ود ليدمو كو وحانو كهاد دونا قروي ونقطي ايودنا ميل جري يا موريان اي دقنتهي و افر يلاباتن سنة إلايشان يلاباتن سنة الوسو وذي بريو يا إلما دي ريالو الوسو وذي وهبكا انتا الليق وروح صدي ودونا يا إني داتك الرير بطلان حيوكو معمولان رمتي ايودنا ونصيب درو البرلمان كبنت لانه اسقوا الدونا يا انه عاصمه قروي كرو قروي حق بيوليهين ويمل سيفه معها ميل اسكو امني كره معها وحره جري وميل موريان اي دغنتهي قروي ولغلي دغيهين لغلي اي قروي حبي اسمه جران نكي قروي تغي با لغلنا يقانا اني ودوكا وا دغانكيغي مده بدن بان جوغي سيفي عمر واقانا نيمكاس هو قاد الدريق واسباريستيال وددان رجلهين وددان ارحن لهين وعلوشود شقيستيال غاديد كاسد اركيسان ريد بوتلان ملها دولته بوتلان ملها وكو شلي بوساسو لوغو ويرري بهايد ايدو ددك لو دولدين اي لليهي انغا دولدا ايدو لليهي وكو شلي بوساسو لوغو ويرري غاديد كان مانتنا حقي لوغو ويرريا اسلام مانتنا غرو لوغو ويرريا شلينا بوسا لوغو ويرري وكو قودبكاس وان كان لي دونا وان كلو كان لي دونا حسن شيخ وصو صعدة تليانيقا أصغو وطالحية طبان الماء ذي رذيئة مالكا حد أي تليانيقا إيمان دوران وعن قلو كان لدونا وزيركي قنحسيقا إيري الماء ذي رذيئة كينا يا شقضا حقبو أوليهي وايو حسن باو حجري أنيقي عيال كيقو بالدولة نمضو حق بانو لأنها إنا كشقينو عيال كيقي رير كيقي بالدولة نمضا أنسو قليو محا مركا لولا يابا يا وزير كيري أنيقو رير كيقي بالدولة قلنا يا إلا المركي حمزة والرئيس وزارة دولة نمضو هو 4.5 مركي أسوي حمزة وحقبان وايي دادكي سنة وحتري وايي دي نمو حايي مديري أنيقو دادكي يان وحترا يا نيك دادكي سوا وحترا يانا وقف وناكسا وامارا يا وزيركا قنع سيقا وحان لا ياهي قوليسو ماشا دادكي كو دورتي أو كو كان صدي أشاقي حق بينكو قولي ينالات أشاقيسو دادكي أدي وكو صاد دورتي واتو أساقونا أفكي زكييري دادكي إصاد دورتي بان ماشا أجوبا سوانا واد أصحابتي إذا غالي برامش كرنوشار قرأي يستيقو البيع قرسي أصحابتي إنك لأسي دادكو برامش كوغارو آذي آد مرنماني دي سلام أيها وحان دي الله سوانا واد runti qodobka koowaad waxaan ku bilaabi doonaa garowe iyo ciise maxamuud waliba ciise maxamuud oo dhanyaan oran abukar ciise nimanka liyaado waa gob waa ciise muuse nimanka liyaado ciise muuse nimanka liyaado ee isa siiyay ayagu garowe ama dadka u dowlad inay u dowladayaan rabaan ee qori caaradii ay ku yimaadaan ee hadii ay ku rooyahay Puntland runti waan arki doonaa dadka sida ay uga faa'iideynayaan dadka aad iyo aad bay uga faa'iideynayaan oo siyaasad ahaan iyo mabda' ahaan iyo aragti ahaanba way u diideen garaysa laakiin waxaad hadda moodaa in ay soo tarayso dhibaatooyinka ka jira garowe inay si xogaysanayaan oo ah in dawladnimadii dad ay saasiyeen ayagu ciidan gaar ah oo xalashood u shaqeystayaal ay sameysteen sida u taliyay jumcaalo sheegayna u yiraanagu mushaar ilaa iyo muddo 5 bilood ah waan haysanaa ayaa mushaarka siinaya markaa mushaarka xasan baa siinaya muuse biixi baa siinaya ilaa xasan sheekh waatu horey loogu sheegay oo yiri Puntland way burburaysaa 48 saac baan ku burburaysaa wixii 24 sano la soo dhisaayay macnaheedu maxay tahay annaga mushaarka bixina annagaana burburinayna koox baana meesha ii joogta burburinaysa marka qofkii caqli leh wuu fahmayaa faahim qofkii faahima waxba looma sheegayo laakiin doqontu ee qabyaaladu indha tirtay ee qabyaaladu madax martay ee ciise maxamuud baa taray iskale haddii taraa ciise maxamuud leeyahay caasimadu ma taray noqonaysaa ayuduna haddii maanta ciise maxamuud uu yiraahdo taraan leeyahay caasimadu ayuduna taray noqonaysaa waxay taro ku noqonaysaa ilaa aduguba kursi taraad raadinaysaa sooma maxaa diiday marka caasimadu inay taro noqoto ayuduna ay wareegto noqoto oo marba ay qolo caasimadu qaadato waa gartay waa abwa maasantahay abdullahi aad baa maasantahay waa run xarigan xaga ku xiray aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa
لكن هذا سيهي هذا سيهي أوكي ميهي runtii een waxaan arkay ayadoo ciidan la soo bandhigay 300 oo ciid askari ilaa 250 askari ayadoo la soo bandhigay oo la leeyahay askartan waa askartii gudoodsanayd jimcaale uu leeyahay kuwi meesha laga kixay marka runtii waxaad moodaa meeshaasi inay ay tahay een dawladnimadii inay soo shaqeynayeen baad moodaa oo dawladnimadii laga tagay oo loo tagay qaab een qaab een cadaalad aan ahayn خاب في عنا أنا هين مركز رنتي وحالنا هاي جروة يحمر واسكو مدو حبي اسمه دامان حمرنا موريان بجوكتا جري بجوكتا جروة جري كلا جوكتا مركز رنتي هذه دولة نمدو أي شقي ويدو رنتي حالة شيء آذيات بيوح مع نساء واحد مدة إن لغوف الشلمي إن ما كان سيلقلا لغاك حيو وإذا كان هذا الجمعة له وتماها أيضا دولة شقية ماها أيضا غير بطلانا ماها أيضا بطلان مثلا ماها وأيضا إليهن المهولي بأسكالي حتى عيسى محمود ولا ماها عيسى محمود ضد شرف لو جبا كبوحة لكن ما كان هذا ماشى هيستا أي أيضا كان إسكالي أيجين وشقيا لكن عيسى محمود شغاكم ملها ضدك ربع إني أيجو إلى هذان هذا ما أنت وحنا ركاي ضد بدن وحي ليهن بارلمان كبوتلان وإلا الرع وقصب ويتقيسا مرة ديسا ماشي أمني أهين وحلبان ذي أي بقايا واتادو قيدين حلبان عمر حمودة بالوق لو قلي أولا ديلي كوكلا لو هنجبا يا وحل ليهي دستور كمفري كرتان دستور كمحاجم عالك قلي ننقري وطا محاد دستور كقلي سياسي ما هاجم عالي حزبي ملها أرر ملها كوي أرد لها حزبي يد لها با آموسن ننقري وطا أو جري أه أو موريان أه oo ku doodaya doorashan diidanahay magaraysa marka runtii waa ayaan darra ku dhacday Puntland 24 sano ayadoo jidda inaysan waxba ka baran dadkeedii iyo dadka deegaankaba inaysan waxba wali baran baad moodaa oo dawladnimadii dad gaar ah ayagu ay sheegteen oo dhibaato xoog leh ay ka jiddo marka waxaan leenahay dadka reer Puntland ka hortaga kuwa qoriga wata ee raba inay qoriga caaradii ku yimaadaan xukunka eele xoog baan wax ku maamuleyna kuwaasi inaad ka hortagtaan oo aad tiraahdaan nama maamuli kartaan waxba nooma yeerin kartaan waxba nama tari kartaan waa kuwa in la yiraahdo magaraysa ninka raba shalay boosaasa la gubay shalay boosaasa waxa lagu gubay gawaarida hadda jimcaala uu wato ayadoo dadka loo dowladeeyay la leeyahay dawladda Puntland baa guurtay waa ciidamadii Puntland waa gawaaridii Puntland ayadoo la leeyahay baa boosaasa saaso kale loo weeraray ciidankii Puntland lahaa iyo gawaaridii ay Puntland lahaayeen waa kuwan dagaalkii laascaana ka soo baxay ayagoo wali ba reer ah oo aan Ciise Maxamuud oo dhan matalin laakiin Muuse Ciise kaliya ah magaraysa marka walaalayaal Puntland waxay noqonaysaa ama meel reer Puntland ay leeyihiin bay noqonaysaa ama waxay noqonaysaa meel baarlamaan Muuse Ciise uu leeyahay oo ayagu mandate ka iyo waxay u yeeriyaan looga sheekeeyo buu noqon doonaa baarlamaanka Puntland waa anigu aragtideyda wuxuu noqon doonaa baarlamaan dadka reer Puntland ay leeyihiin ama wuxuu noqon doonaa baarlamaan reer Ciise Maxamuud Muuse Ciise reer kaliya baarlamaan ay leeyihiin oo ayagu waxay doonaan ay ka sheegaan oo mandate ayagu u haystay noqon doonaa laanu baarlamaanka waa la gelin laayay waa lagu hadli laayay way codayn laayeen waa dadkan wakiilanay niman Ciise Maxamuud aad diidan oo waliba koox yar ah aan ahayn Ciise Maxamuud oo dhan aan ahayn ee koox yar ah magaraysa marka runtii aad iyo aad baan runtii oga ximaaday waana sugeynay waxaasi wax ka daran inay dhacaan بارلمان
gobolka Puntland in laga ragarowe oo meel ka baxsan garowe ku shaqeeyo ee wax diidi kara ma jiraan in dawladnimada la qaybsadana waa wax fiican maadaama ayadu garowe ay dawladnimadii caqabad ku noqotay in dawladnimada la qaybiyo dadkana loo dhaweeyo xukunka iyo dawladnimadu waa wax weyn anigu taasan aaminsanahay in baarlamaanka taasan aaminsanahay ee qof walba ee reer Puntland taasu aaminsan yahay ee waxaan dhigi lahaa in halkaas baarlamaanka laga raro meel dadka iyo dadka lagu shaqeyn karana la geeyo xilibanada Puntland meel ay ku shaqeyn karaan in la geeyo oo dadka iyo dalkana wax u qaban karto in la geeyo anigu aragtidaas aan qaba dadka aragtidaas soo dhaweynayaana ee runtii xilliban dhaashane waa ninka lagu dilay meesha haddana Facebook ku soo qoraya leh in garowa laga raro caasimadu waa wax muhiim ah waayo cid diidi kartaa male cid oran kartaa maxaa garowa lagu shaqeyn waayana ma dhacayso oo garowa in caasimad ay noqoto dadka shalay ku heshiiyey in maanta laga guurana waa xildhibaanadii 66 ahaa ee namatalay ayagoo yiraahda u codeeya gacanta u taagan yiraahda garowa kuma shaqeyn karo waa intaa un si dalka maalgelintiisa iyo hanti wadaagiisaba loo qaybsado hay'adaha dawladuna ay hay'ad walbaba meel ay degto runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa arrinkaas ee xilibanadii inay u ololeeyaan garoweyn caasimadda laga yacni in golaha baarlamaanka laga raro garoweyn aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa waana mid muqaddas ah in hay'adaha dawladdu maadaama meeshu ay dharagtay oo dadkii leadershipka u ahaa ee beesha Ciise Maxamuud ay dhargeen in meesha laga raro waa muhiim magaraysa hadda waxay maraysaa ilaa ay dawladdu isdhiibto qoribaan madaxiisa xabada kaga heynayna ilaa dawladdu isdhiibto dawladda iyo 10 wiil isku reer ah waxa awood badan baa leeyahay 10 ka wiil oo qoryaha wada ayaa ka awood batay maamulkii Puntland 4 ka sare jiray marka waa fadeexad weyn in 10 nin oo isku reer ah ay dawladnimadii 4 ka sare jiray ay ayagu caqabad ku noqdaan oo yiraahdaan annaga ka sareyna Puntland la sheego runtii anigu kolaba ka shakhsiyad ahaan reer Puntland baan ahay dadka Puntland taageeraan ahay laakiin hadda waxa ii muuqda waxaan Puntland lagu taageeri karin baa ii muuqda waxa ii muuqda caqabada waaweyn oo ku dhacay maamulkii Puntland baa ii muuqda in ay sakhiirtay Puntland baa ii muuqata oo sakhiir siyaasadeed wax liyaado ku dhacay dawladnimadu waa in loo dhintaa oo lagu baabaa laakiin tani waxaad moodaa inuu wali wax xeerinayo in nimankaasi ciidanka Puntland lagu fasaxo ama la soo qabqabto maxkamad la keeno ama la iska horleexiyo dani uu awoodi waayo marka sidaa darteed hadduusan awood u lahayn anigu waxaan kula talin lahaa dani inuu meesha isaga tago ama uu ka muuqdo wax ka dhacaya male ama ka tag meesha ama ka muuqo labadaasaan dani kula talin lahaa waxaan kaloo ka hadli doonaa iyaduna haddii Allah awood la idmo Xasan Diiqo oo u soo socda dalka Talyaaniga wuxuu soo kaxaystay baa la leeyahay 16 nin oo isku reer ah ama dad isku xambaar ah buu soo kaxaystay oo doonaya inay Talyaaniga ka sii baxaan oo tahriib ay soo galaan dadkaasoo lacag laga soo qaatay la rabay in Talyaaniga marka uu keeno kadibna dadkaasi ay meelo kale iska dhiibaan waa sida hadda aan xogta ku helayno safaaradda Soomaaliya ee Talyaaniga mar aan la xiriirnay waxay noo sheegeen in wafdigu madaxweynuhu uu yahay 40 qofood afartanka qofoodna ay wataan baasaboorro diblomaasi ah hadhowna ay doonayaan inay meelo kale iska dhiibaan markii Talyaaniga ay yimaadaan oo fasaxa madaxweynaha uu ku joogo ay la qaataan oo madaxweynuhu inuu laabto ay dhiman tahay 2 bisho ayay doonayaan inay madaxweynaha ka dhuuntaan ama sida qorshaha uu yahayba kadibna ay isdhiibaan ayagoo baasaboorkii diblomaasiga wata yiraahda waxaan nahay siyaasiyiin Soomaaliyeed ama ururo siyaasadeed ama xisbiya lahaa ama xilal ka soo hayay dowladda hadda jirta sidaa darteed annagu waxaan ka soo cararnay Al-Shabaab inay yiraahdaan sidaasay u badan tahay 100% safarkaasna waxaan ku haynaa indhahan ku haynaa oo waxaan rabnaa inaan ogaano cidda baxsatay iyo cidda joogi doonta waxaan daawaday wasiirkii ganacsiga oo wuxuu leeyahay cidda ugu horeysa aan shaqo siinayo waa reerkayga waa sax waa ku raacsanahay cidda ugu horeysa uu shaqo siinayo ama inuu shaqo siiyo ay tahay reerkiisa anigu waa waxaan sameyn lahaa anigu saan sameyn lahaa anigu hadda maanta haddaan xil qabto ninka ugu horeeyo aan keeni lahaa inaad reerkii uu ama dadkii i soo doortay ee xildhibaanka iga dhigay ama ninka iga dhigay wasiirka oo anigu inaad reerkii ahaa dadkiigan kaysan lahaa dad ila wada hawsha oo meesha igu haya oo igu ilaaliya baan kaysan lahaa waa runtiis marka maxaa loola yaabaya in lala yaabo maaha
وكو صحيح هي وكو صحيح هي بقول كي بقول بكو صحيح وزيرك قناعسي وانا كو امانايا انو الماء ذي الردي كان سوا انو الماء ذي الردي سوا دويستو واي حسن شيخ بوحو يري قبل دي سو حسن شيخ با امانايا سمح ويري انو قبل دي ذا حلك ايها نيسا قبل دي ذا امينايا ان اذير كيبان امينايا واتاد ارتبت احتويد الصوماليا مقرنيسا ان waataad aragtay wuxuu yiri xasan sheekh buu yiri ciyaalkaygu iyo dadkayga ayaa u diiday inay butlaan ka mid noqdaan magaraysa marka runtii aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa wasiirkaas inuu yiraahdo kalmadaas uu yiraahdo aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa waana ku taageerayaa waxaan leeyahay wasiir waa saxantahay raali gelinta aad bixisayna adigay dhibaato kugu tahay waa arkay asagoo raali gelin bixinaya oo wuxuu leeyahay hadalka saa umoodinay si kara loo wada laakiin raali gelintaasi waa qalad anigu hadaan hadda maanta xil qabto ilaahay baan ku dhaartay xilka lagu caabudo ilaahayga xaqa lagu caabudo ku dhaartay ilmaadii raday baan geysan lahaa cid aan ka hibaysanayo ma jirto waxaan uga hibaysanayo waayo madaxweynihii baaba yiri ilmaadii raday na geysta oo nin walba uu ninkaaga nooleyso madaxweynihii baa yiri marka sidaa darteed maadaama madaxweynuhu uu yiri nin walba uu ninkaaga nooleyso maxaa anigu diidayaa inaan geysto dadkayga marka runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa wasiirkaas waana ku amaanayaa weliba bilad sharaf buu leeyahay wasiirkaas in bilad sharaf la siiyo ama bilad geesi la siiyo mudan yahay in dadkii asaga soo doortay xildhibaanka ka dhigay ee siyaasadda ku soo daray inuu wax taro xaq buu leeyahay laakiin xamse oo doqon ah xamse oo doqonkii ogaadeen oo asaga yiri xukuumaddaydu waa dan qaran waa dan qaran xukuumaddaydu waa dan qaran حكومة دي دوا دنقرن حكومة دي دوا دنقرن مقرر ساعة